hoggaanka xisbi siyaasadeedka umadda ee Soomaaliland ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ee Soomaaliland sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Oomaade shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha urur siyaasadeedka umadda ahna murashaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka umadda mudane Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxa uu walaac kaga muujiyay in doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland aanay qabsoomi doonin isaga oo ku dhaliilay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si ay u qabsanto ay tababul shab mugle ka geysato ciladaha ku geedaaman labada qaab mid kastaba doorasho iyo doorasho la'aan sanadkan 2012 mudane madaxweyne maaha in commissionka qaranku dibane u noqdo oo uu ku dhex wareego xafiisyada Nairobi madaxtooyada iyo kuwa golayaasha qaranka iyadoo ay tahay adiga waajibaadkaagii qaran dhirindhirinta dhammaan hawlaha suurto gelinaya doorashadu inay waqtigoodi ku qabsoomaan. Mudane madaxweyne, waxay bulshadu xogogaal u tahay muhiimadda gaarka ah ee aad siisay wadahadalkii Soomaaliya iyo Sheikh Shariif, balse waxaanu tuunsannahay iskaba daa dadaale inaad doonaysid in doorashadu dib u dhacdo si aad maalmo sharci darraa mustaqbalka u sii joogtid. Waxaana markhaati ka noqon doona adigoo adeegsanaya awooddaada dastuuriga ah inaad wax ka beddel ku samayso diidmada labada gole oo ah inta qura oo doorashadu u xannibantahay tahay maanta. Inta qura oo ay doorashadu u xannibantahay maanta, taasoo si degdeg ah lagaaga sugayo inaad u soo afjartid si jadwalka doorashada ee komishinka qorsheeyeen uu u noqdo mid miro dhala. Waxaad dhowr jeer ku celisay mudane madaxweyne inay doorashada dowladaha hoose dhaceyso sanadkan 2012 gudihiisa, ummaduna waxay kaa sugaysaa inaad ballantaa ka dhabaysid. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda mudane Dr. Maxamed Cabdi Gaboose mar uu ka hadlayay kulan ay dhowaan la yeesheen ururada siyaasadda ee Soomaaliland Komishinka Doorashooyinka Qaranka si ay uga hadlaan caqabadaha hortaagan doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland, waxa uu ku jawaabay: Komishinku waxay noo sheegeen inay labadii deeq bixiyaba lacagtoodii hayaan, hadday tahay deeqbixiyeyaashii dibadda iyo hadday tahay gudaha dowladda. Ee waxa kaliya loo xannibay ay tahay arrin farsamo oo la xiriirta in astaan lagu galiyo liis. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka umadda Dr. Maxamed Cabdi Gaboose mar la weydiiyey su'aal ahayd sida ay u arkaan wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay: Horey baan u sheegnay maqafkayaga, annagu wadahadal waxaan u haysanaa bini'aadamku wuxuu xoolaha kaga duwan yahay inay wadahadlaan. Marka wadahadal kasta waan soo dhaweynaynaa, waxaanse taxaddar ka muujinaynaa waxa lagu wadahadlay. Doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland oo aan ilaa iyo haatan cayimnayn xilliga la qaban doono ayaa sida muuqata waxa ay ururada siyaasadda ee Soomaaliland walaac ka muujiyeen in doorashadaasi madmadow ku jiro xilliga ay qabsoomi doonto. Maxamed Faarax Oomaade, Telefishka Caalamiga Soomaali Channel, Hargeysa.